ugu yaraan 28 ruux ayaa ku geeriyooday weerar ka dhacay gobolka Deniso ee dalka Suuriya sida ay baahisay warbaahinta dawladda Suuriya. Gobolka uu ka dhacay weerarku ayaa dhacay dhinaca bariga Suuriya iyadoo weerarkan lala beegsaday bas ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dawladda Suuriya. Dadka halkaasi ku dhintay ayaa la sheegay inay u badnaayeen ciidamada, walow wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan dad shacab oo ku naf waayay weerarkani, balse ila wareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in dadka weerarka ku dhintay dhammaantoodba ay ahaayeen askarta dawladda Suuriya. Ilaa iyo hadda ma jiraan ila wareedyo madax bannaan oo xaqiijinaya cidda sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. hase yeeshee kooxda la socota arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalka Suuriya oo fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska ayaa xaqiijiyay in tirada dhimashada weerarkani ay haatan gaadhayso 37 askari oo dhammaantoodba ka tirsan ciidamada dawladda Suuriya, iyagoo intaasi ku daray in weerarkani ay geysteen ururka isku magacaaba dawladda Islaamiga ee loo soo gaabiyo ISIS. Kooxda oo ila wareedyo ku sugan gudaha Suuriya soo xiganaysa ayaa sheegtay in weerarkani uu ahaa mid si weyn loo soo qorsheeyay oo ay maleeshiyada ISIS la beegsadeen 3 bas oo ay saarnaayeen ciidamada dawladda iyo maleeshiyada daacad u ah dawladda Suuriya. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in dadka weerarkaasi lagu dilay dhammaantoodba ay ahaayeen ciidamada dawladda Suuriya. Weerarkani ayaa ka dhacay magaalo lagu magacaabo Palmyra, taasi oo adeegan had iyo jeer ay isku farasaaraan ciidamada u daacadda Bashar al-Assad madaxweynaha dalka Suuriya iyo sidoo kale maleeshiyadka ISIS. Sanadkii 2014 ururka ISIS ayaa gacanta ku hayay inta badan dhulka Suuriya iyo sidoo kale qaybo kamid ah dalka Ciraaq. hase yeeshee dagaal socday muddo 5 sano ah kadib, maleeshiyad garab ka helaya Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa ku guuleystay inay dhulkaasi ka sifeeyaan ururka ISIS. Ururka isku magacaaba dawladda Islaamka ayaa bishii Maarch 2019 iyaga qudhoodu qirtay in laga qabsaday dhulkii ay ka joogeen gudaha Suuriya iyo Ciraaq. hase yeeshee weli waxa si joogto ah ay ugu sugan yihiin maleeshiyadka ururka ISIS qaybo kamid ah gudaha Suuriya, iyagoo halkaasi ka fuliya dagaalo dhuumaysi iyo qaraxyo. Dalka Suuriya ayaa waxa ragaadiyay dagaalo sokeeye tan iyo sanadkii 2011, waxaana xusid mudan in weerarkani u dambeeyay uu noqonayo weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka Suuriya sanadkani sii galbanaya ee 2020.